dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodwiin ee xarunta gobolka Daadmareed ayaa waxay mudaharaad ka muujiyeen. Xariga sheegeen in loo geystay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodwiin. Dadweynahan oo ahaa kuwa gadoodsan ayaa waxay ku andacoonayeen in si degdeg ah xariga looga sii daayo xildhibaankaas oo sheegeen inuu ku xidhan yahay sharci darro, waana kuwan dadkaasi oo ahaa kuwa aad u xamaasadaysan. Gesta kalena xildhibaanada golaha deegaanka uu shirgudoominayay maayirka magaalada Oodwiin ayaa shir jaraa'id ku qabteen xafiiskooda. Waxay kaga hadleen xariga xildhibaankaasi, waxaanay fariimo kala duwan u direen xukuumadda sare ee Soomaaliland iyo jiranka ciidamada qaranka, iyagoona ka codsanayay in xildhibaankaasi xorriyadiisii loo soo celiyo. Sidoo kalena xildhibaanada iyo maayirkaba waxay si isku mid ah u sheegeen inuu xariga xildhibaankaasi uu yahay mid sharci darro ah. Cuntami waayey golaha deegaanka oo sharci darro ah oo lagula kacay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Xildhibaankaas oo runtii taariikhdu markay ahayd 30 bisha isagoo ku sugan deegaanka Oodwiin, sifa sharci darro ah ugu tegeen ciidamada booliska iyo nin gaashaalo saraayo oo asluubta isagoo fadhiya meherad ka mid ah deegaanka tuulada Xaaxi, taasoo waxyeelo gacanta ay soo gaarsiiyeen kadibna ay keeneen Oodwiin iyo booliska saldhigga. Kabacdi markii golaha deegaanku arrinkaa ogaaday, aniga iyo golaha deegaanku waxaan qornay waraaq ka hadlaysa xildhibaanka cabashadiisii iyo waxyeeladii loo geystay iyo sifaha loogu tagay inay sifo khaldan tahay. Waxaan u qornay barasaabka gobolka Daadmareed waraaq iyo taliyaha qaybta booliska, waraaqaasoo odhanaysa anagu waafajinna xeerarka dastuurka ee lambar 23 barqadiisa 7-aad 4-aad 20-aad farqada 3-aad odhanaysa dhowrsanaanta xildhibaanka ka hadlaysa. Waxaa noo caddaatay in xildhibaanka runtii sifo khaldan lagu jiray nabaro waxyeela oo na la soo gaarsiiyey. Tii annagoo ka shawrayno jawaabtiisu ugeyna, waxaa noo xigtay taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmareed inuu na yidhi waxaan uga baahanay xildhibaanka inaan wax ka qorqorno, maadaama xildhibaanku sharciya awood loo leeyahay wax laga qoro, dembina geli karin, dembina aanu geli karin. Xildhibaankii waxyeelada qabay aanu looga soo jawaabin, waxaa noo xigtay in habeenkii xalay ahaa aniga taliyaha qaybta fiidkii la soo hadlay, yidhi waxaan u baahanay maayar xildhibaankii inaan wax ka qorano inaad noo soo jirtid. Anigoo fulinaya awaamirta sharciga qaranka, xildhibaankana daransan in wax laga qori karo, lana soo dacwayn karo isagoo caadi ah xildhibaanimadiisa xidhan, in soo dacwoodo wixii looga baahanyay inuu soo qoro laamaha dowladda u baahan soo maro. Waxaan u xigtay in xildhibaankii habeenkii xalaytaa la xidhay. Kadib markaan taliyaha qaybta u tagnay, wuxuu noo sheegay anigii xildhibaanada golaha deegaanka inuu yidhi xildhibaanku uu xidhay, waxaan ku haystaana eedaysanay inuu eedaysanay yahay oo dembigiisina aanu noo dhammayn, aanu soo baarayn. Waxaa noo soo xalaalaysay qabashadiisa maxkamadda gobol degmo. Waxaa annagoo ka dhul sugayna sharciga, halka kasoo jeedinaynaa in xariga xildhibaankaas uu xidhay sharci darro uu yahay, sharci darradaasna ka kow yahay xagga maamulka gobolka barasaabka, taliyaha qaybta, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo. Saddexduba waa dembiilayaal ay naga jiraan. Waxaanan u fadhinaa sharci, madaxweyne sharciga hasar ayaa tiri, anugu waxaan naawulaynaa sharcigan weli daba sugaynaa laamahay khusayso ayaanu ka naawulaynaa. Xildhibaankaasoo runtii sharci darro lagu jilay marka hore, iminkana sharci darro ku xidhan, maxkamaduna iska soo qortay xildhibaan taliya qaybeed oo iska soo qoray waraaq hebelka eedaysanaha aan kiiskiisiba dhammaysnayn inaan soo xidho. Maxkamadda oo ogolaatayna waxaanu aragnaa xaaraan inay kusoo xidhay. Barisaabku yahay waxa weeye waa dastuurka iyo taliyaha qaybta. Waxaanu taliya qaybeed u aqoonsan nahayna waxa weeye dastuurka dhigaya maxkamaddu waa dastuur iyana mid walba xeer iyo xanaan buu leeyahay. Xildhibaanka waxa loo maray sifo sharci darro ah. Taliyaha qaybtu wuxuu maxkamadda ka codsaday in ninka aan kiiskiisu dhammay waara loo soo gooyo, waarankii loo gooyana waa kaa.
waxa uu sheegayaa warankani kiis aan damay buu sheegayaa oo xildhibaan kiis aan damay la xildhibaan oo ma qabsado oo looma xiri karo waxa uu leenahay nimanka warqada ay isu qoray sharci dadka ay isugu qoreen kama harayno xildhibaan buu xisaan buu leeyahay dembi waa loo sheegan karaa ama dembi uu geli karaa xildhibaanka xilal ee maanta maxbuuska ah wuu dilay nin sarkaale oo ciidanka asluubta ka tirsan oo aan gobolka shaqo ka hayn oo taama baadi leedaa ayaa ninkaa si qafaala ugu tegey meeshii goobtii uu deganaa annagu nabadgelyo darro ma wadno khalka kalena ma wadno marka sharcigii shaqay waayeyse waxaa imaneysa nabadgelyo darre ee khalka baa imanaya dowladaha baa imaneysa waxaanu leenahay madaxda qaranka u sarreysay madaxweynuhu ku leeyahay wasiirka arrimaha gudaha guddoomiyaha maxkamadda sare sananka ciidamada jamhuuriyadda soomaaliland sananka asluubtee ninkani hoos tago faldembiyeedka bilaabay waxaanu leenahay